وقتي أهجامنا يمدحوين كحجينك الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي إسلام أركانا أيكوه لنيين تليها عيدن كبوليس كالصومالي لان سرية قوت عبد الله فضل إيمان يتليها عيدن كقرن كالصومالي لان سرية قاس نوح إسماعيل تاني وسيرية كترسان حكومة الصومالي لان مامولك هير قبل إيه هير دقمو إيه قبل كاني قبيلي إيه مامولك دقمة تقوى تشالي أيا كورمير إندا إندا كتغي مشروع عبان كوين إيه وتشالي kaasi oo lagu dafuraayay mashruuca horumarinta beeraha Soomaaliland waxaan ugu horeyn ba halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici waxaan dhigay horaan u sheegnay in kana wasiiradu way ku cisheen waa inaan maanta wax soo saarkii aan dafurno la balan qaaday dawladdu maatay ay xukuumadu ku dartay in barjadkii sanadkan waxaan tijaabadii hore ay koowaad sameeyno waa inaan innagu ka xukuumad ahaan de mar walbayna gacantu waan hor dadka hoos dhigana ma hayne inaan bal inagu dadka aan hormood ka noqonay wixii taalkeenno aan qabsan karnay dadka tusno ayay ka kootaan maanta inaan daafurayno oo jaale maqa aan mashruuci weyna oo jaale muddada nus qarniga ee rubuc qarniga ah gacantu ku soo hayeen dhana ay wax soo saar ugu faa'iideen dhana ay umad dalka iyo dadka u ilaalinayeen maanta waxaan u joognaa inaan qaybtii horeysay halkan laga daafuro damadu mar waxay ilaalinayaan nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland haddana waxa halkan ka aadinaha ku aragtay wax soo saarkooda iyo tacabka ay ku jiraan ilaa halkii aynu ka soo leexanay mudan madaxweynaha ku xigeen waad arkay dhamaanteen halka u jeedeen leenay siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu ugu hoggaaminayay waxay ahayd in wax soo saarka la badiyo markii aynu aragnay abaarooyin badan oo isdaba joog ayna soo maray mudan madaxweyne dhulkuu ballaadhan yahay waa dhul aad aad u ballaadhan waxaan jeclahay laga bilaabo hadda halka aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamad aan tusi doono inaan ku wareejiyo ku meel gaara inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha ballan qaaday xukuumadda uu gowreenka ka yahay mudane muuse bixi cabdi aad madaxweyne ku-xigeenka ka tahay sida siyaasadda xukuumadda maanta waxaynu tallaabada aynu qaadanay waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo sidaa darteed maantana waxaynu bilaabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray waana markii ugu horreysay ee Soomaaliland dhowr 20 sano ee dalka jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar dhulkan iminka jananadu nagu wareejinayna waa laba qaybood qayb waa qayb qodaal oo horey dee wixii dhulkii loo qodi jiray qaybna waa qayb qarda ahoo iminkanu la bilaabi doono oo waqti qaadan doonta weliba waxaanu ku dhiirigelinaynaa wax soo saarka roobka mooyaane dhulka waxaa ku jira biyo biyahaasi sidii mashruucaasi loogu samayn lahaa ceelal lagu waraabiyo oo goor walba la tabco inay ku dadaalaan in uu wax soo saarka waddanka 80% inuu horumariyo farxad gaar bay noo tahay maanta in halkan laga bineeyo mashruucii adigiyo madaxweynuhu ballan qaadeen ee ahaa in wax soo saarka la kordhiyo ee qorshihiisa sanadkii hore noogu jiray maantana waa tan oo waa la buddhigay intaasi kadib waxa waftigan kormeer ku soo maray goobaha ay ka degan yihiin ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada Bileyska waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Togo Jaale.